Riigabari ee magaalada Buuhoodle ayaa in muddo aba fadhiyay waxaana maanta tagay maamulka gobolka iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diir Carab oo ka tirsan golaha wakiilada dawladda Puntland. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay odayaasha deegaanka oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo hay'adaha samafalka bixiyaba ugu baaqay inay si degdeg ah ceelkan u kiciyaan. tagnaa gobolka ayn wuxuuna ahaa riiggaas riiggii lagu deganaa laba marka la odhan karo gobolka oo dhan eriyadiisa halka ee ay ka cabisitay dad iyo dunyaba laga cabi jiray. Riiggaana waa riig dhibaato weyn keenay waxyeeladiisii, imikana fadhiya in badanna lagu hawshooday. Waxaan dowladda iyo hay-adaha ka codsanaynaa dadkan waa daalay, waa dhibaatooday, in badan baanu ku noqnoqonay ummadda uu hawl cusubna u keenay in wax laga qabto oo dadka maanta lala dagaalamo naftiisa iyo dhibaatada haysta laga caawiyo hay-adda iyo dowladduba. Saas aanu ka codsanaynaa. Wuu fadhiyey riiggaasi in muddo in badanna waa lagu hawshooday gobolka Buuhoodle, dadka jooga iyo odayaashiisa ayaa hawshiisa in badan qaabilay. Maantana hawshiisii waa ka tanbadatay. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Budlayn iyo hay-adaha dirkuba inay wax naga qabtaan oo naga taafuleeyaan riigga ka fadhiistay gobolka dadkii dhammaaye ka cabi jiray dad iyo duunyada. Riiggaasi dhaawac weyn buu iyo intii uu fadhiistay aanu haatan kala kulannay. Riigga riigna waa markii horeba waa fadhiyey, riigna waa biyo yaraado, isagoo biyo yar buu hadda xumaaday. Waxaanu hay-adda iyo maamulkaba ka codsanaynaa labada riigba in lanooga shaqeeyo, taas oo maanta dadka ku nool Buuhoodle uu yahay lafdhabarkii ay ku noolaayeen. Sidaasaanu idinka codsanaynaa. Waa baktiya waxyaan hadday tahay iyo xoolo hadday tahay wax walba waa baktiya de haddii hay-ada jiraan oo caruur ahaayeen waxaanu leenahay degdeg hanooloo soo gaadho oo wax nagala qabto. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Caan Cabdirasaaq Xaaji Xasan isagoo hadalka uga sii dambeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Diir Carab oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowladda waxay ka codsanaynaa ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo community ahaan waxaan ka codsanaynaa in gacan laga geysto maanta sida ceelkaa loo kaxin lahaa. Waa laga warqabaa sanadkan roobka da-ay. Gobollada Puntland waa gobolka ugu hooseeya weeye xagga roobka, boqolkiiba konton meel biyoodku ka caawiyaan. Waxa u baahan yahay muddo fara badan bay isku tashi sidii guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ku sameeyeen. Ilaa haddana waxaan u malaynayaa xilliyo fara badan baa ceelkani aad u jaban yahay. Waxaan idinka codsanaynaa madaxweyne sida aad ballan qaadeen oo aad tidhaahdeen waxaan uga degi doonaa meelaha naadiga ka fog wadabtiina gobolka Cayn sidau uga qayb qaatay kowdii muxuu ahaa August dabaaldegii weynaa ee lagu xuseeyey koobiylaatan sano guuradii kasoo wareegtay muxuu ahaayey aasaaskii dowladda Puntland. Khudbadaadii habeenkii ugu dambeysay aad ku khudbadeynaysana waad ku carabowday. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne iyadoo ay madaxdii gobolka iyo xildhibaanadii deegaanku taagan yihiin iyo odayaashii deegaanku, waxaan idinka codsanaynaa inaad si degdega loola soo gaadhaan caawimo iyo riigan iyo riiga kale oo aanu tegi doono isla maanta insha allahu tacaala sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan sidoo kale baaqu diraynaa wasaaradaha ay khusayso oo ay ugu horreysa wasaaradda biyaha iyo hay-adaha ay khusayso sida hay-ad baasweyn oo kale inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan uga caawiyaan biyo la-aantu haysato. Riigani waa riigii lafdhabarta ahaa, tuubooyinka ka tagaa waa kuwii magaalada ku jira weeyaan, miyiguna waa ka cabi jireen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan mudan madaxweyne ku xigeen iyo muxuu ahaayey dowladda inteeda kale dowladdu waa sal ballaaran tahay in lala soo gaadho waxlaala wixii loo qaban karana loo qabto. Waan waxba laga hakamin. Ceelal badan oo gobolka Cayn ka tirsan ayaa jaban insha allahu tacaala, iyagana si layfa ayaad u arki doontaan idanka ilaahay. Waxaa intaa loo dheer madaxweyne iyo mudan madaxweyne ku xigeen ee dadkani way u ooban yihiin waxqabadka dowladda Puntland aad bay ugu ooban yihiin oo waatay ka hadlayeen baahidoodana ka jawaabi ka hadlayeen
waxaan idin ka doonaynaa insha Allahu ta'ala anagoo ah xildhibaanada gobolka in madaxweyne gobolka lala soo gaaro baahida jirta sidoo kale hay'adaha caalamiga international NGO ga UN ka waxaan ku codsanaynaa oo aan uga baranay gobolka inay wax badan ka qabtaan dawladda lagu soo mariyaan inay sida ugu dhaqsaha badan u soo maxaa ahaa u qabtaan baahiyaha ka jira gobolka kan hay'adahaasi waxaan ku codsanaynaa inay si dhaqsaan loola soo gaadhaan dhibaatada ka jirta biyo la'aaneed sida laga dhawaajinayay dhulka kan sanadkan maanta ah ee barwaaqadu ka dhacday guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Puntland meelaha ugu biyaha yar bay ahaa ugu roobka yar bay ahaayeen hadda degmooyinka gobolka ay qaybtood waxa ka socda biyo dhaamis sida kaamanka boohooda ku yaalo ay dib ka soo dadka ay degan hadda biyo dhaamis baa u socda tuulooyin kale oo degmada boohooda ku xeeran iyagana waxa ka jira biyo dhaamis baa ka soconaya waxa dareemaysa marka inay roobkii seejiyeen sidoo kale waftidan ku imareysay maanta indhaindhaynta ceelasha fadhiga ee gobolka Cayn oo hoggaaminayaan maamulka gobolka iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab ayaa socdaal ku tegay deegaanka Xaadharan oo riiki ku yaala in muddo ahba xumaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xaadharan ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo hay'adaha samafalka bixiya in si degdeg ah ay wax uga qabtaan ceelkan waxa weeye waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland ama hay'adda ceelkii oo naga xumaaday baahi badanna ay jirto sanadna aan ceelka roob helin sanad iyo badna aan laga cabbin waxaan ka codsanayaa baahida badan oo ay ka mid tahay bankii oo gubtay oo aanan dabooli karin baahida yada kale waan qarsanaynaa waa waxyaabaha aanu daboolan karno inay noo soo iibsaan shaqaale noo soo diraan noo sameeyo warbixintaas marka ay u timaado ee madaxdu ay idiin timaado gobolku inaad noo soo dirtaan oo hay'adaha looga raadisaan baanu ku codsanaynaa dawladda Puntland garo xukuumadda cusub ee dani madaxweynaha cusub waa soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa deegaanka iyo dalka halkani waa xaalada waa geeska Puntland usheey ceelka baaxadiisu waxa weeye ilaa meegaagle ilaa balcadaad ilaahay fadligiisa roobka dhaweyd nimuu helin waa abaar dhulka qaylo laanta waxaan u dirsaynaa maamulka Puntland na odayaashii xarreenka ah madaxweyne waxaan ku leenahay kii horeba dee saasoo noo qabtay ceelka aadna haddii ilaahayna noo soo dayactir mid hadduu kale hagaag waayana mid kale noo samey bara saafka gobolkaan la jooga xildhibaanadii baana la jooga ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan isagoo hadalka uga sii dambeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland xumaaday u baahan in la bedela jira deenabadoo kale way guban tahay ceelkana baaxad ballaaran oo ayaa maarta dadkiisa uu ku xidhan yahay oo maarta uu dabooli jiray xool ahaan iyo dad ahaanba muddo iminka laba jeer tiraba waa la isku dayay in la kiciyo mar walba mar 13-14 uu shaqeeyay buu dib u gurtay in marka ugu horeysa ilaahay baa biyaha keenayay waxaan rabnaa qalabka kan ama riigagan hallaysan ee aanu tagnay oo aanu ilaa waa riigii labaad ee fadhiya gobolka Caymeed degmada Boohoodle riig ku yaala lafdhabarta oo ahaa iyo Xaadharan oo qiyaastii ilaa 15 km dhinaca galbeed ka xigta muxuu ahaayey degmada Boohoodle galbeedkiisa oo runtii ah meel xuduud ah waxaanu kaa rabnaa mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo hay-adahan carabaabayba in aad si degdeg ah ula soo gaadhaan gacantiinuna soo gaadho dadka shacabka ah oo idiin helaan runtii aad ogeydeen kowdii bisha agoos wixii ay sameynayeen marka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo hay-adaha iyo wasaaradaha ay qusaysa hawshan waxaan ku codsanaynaa in sidaa ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaadho caawimo degdeg ah oo loogu kicinayo matoorada Maxamed Gunre Radio Daljir oo Hoodle.